gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada, xogayaha dowladda hoose, agaasimaha arrimaha bulshada, dhammaan marti sharafta dhallinyarada, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, u hambalyeynayaa dhallinyarada iyo isuduwaha iskaashaday ee gacmaha isqabsaday ee isboortiska dhaqaajiyey, ayaan u hambalyeynayaa. Waxaan marka labaad waxaa halkan iyaguna jooga garsoorayaasha koobkan ka qayb qaatay oo aanay socoteen la'aantood, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo oo aan u hambalyeynaynaa marka koobaad kooxda Omar oo ku guulaysatay kaalinta koobaad, iyo kooxda Aadanaytiin oo ah guul daraysan oo iyaduna ka soo baxay mar hadday finalkii timi, waa guul, waa u hambalyeynaynaa. Waxaan halkan aanu ka sheegaynaa ama aanu ka warbixinaynaa annaga oo mar walba jecel dhallinyaradu inay mar walba ku jirto shaqadeeda gacantana ugu jirto, siduu inoo sheegay caaqilku, in la qabto liig aan dhammaan kuwaana lagu helayo garsoorayaasha oo la tayeeyo oo lala xisaabtamo intaana lagu helayo. Waxaa koobkan inoogu xiga insha allahu watacaala, waxaa inoogu xiga inaynu qabanno koobkii degmooyinka oo aan hore uga dhicin gobollada Somaliland. Waqtiga lagu dhawaaqayo waynu dib iskaga noqon doonaa, way inagoo gacmaha ishaysana dhallinyaro iyo wasaaradda dhammaantiin. Waxaa had iyo jeer ku wareega maskaxda dhallinyarada garoonka Cabdalle Stadium oo uu yaallo Roogeeni in badan yaallay. Waxa weeye annagoo doonayna gola deegaan ahaan inaanu ku darsanno miisaaniyadda, in ay wasaaradda ciyaaruhu ay ku darsatay miisaaniyadda, iminkana laga sugayo wasaaradda ciyaaraha oo wasiirka dhallinyaro ee ciyaaraha aan aad iyo aad ugu mahad celinayo, iminkana uu ku daba jiro sidii ay u dhammaan lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.